Gudoomiyaha dhalinyarada ee Puntland ayaa maanta waxa uu booqday xarumaha heer gobol heer degmo iyo xarumaha kale ee waxbarashada degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkar. Warbixintaas waxaa degmada Qardho ka soo dirtay wariyaha Qadri Waabari Ciise. Gudoomiyaha dalada dhalinyarada ee Puntland Bayaan Awais Axmed oo maalnimadii shalay ee soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkar ayaa saa kormeer shaqo ku tagay goobaha adeega bulshada iyo xarumaha dawladda sida xarunta dawladda hoose ee guriga gobolka Karkar. Waxana ku weheliyay kormeerka uu gudoomiyuhu sameeyay madaxa dalada dhalinyarada ee ku mideysan yihiin ee gobolka Karkar. Dhammaan goobihii ay tageen ayaa waxay kula kulmeen shaqaalaha iyagu ku sugnaa goobaha ay soo booqdeen isagoona xog wareystay sida ay u socdaan shaqadu si gaarana dhalinyarada ugu beriyay inay aaminaan dalkooda kana shaqaystaan. Ugu dambeyntiina waxay si gaara ula kulmeen mas-uuliyiinta dawladda ay ka mid yihiin duqa degmada Qardho, gudoomiyaha gobolka Karkar, siduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Karkar, waxayna si isku mid ah uga wada hadleen marxaladda ay dhalintu ay marayaan iyo sida looga baahan yahay in dawladdu dhalinyarada gacan uga siiso. Gudoomiyaha dalada dhalinyarada Kenned NG Cabdullaahi Barma iyo gudoomiyaha dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan ayaa si wada jir ah uga warbixiyey ujeedkay kormeerka ugu sameeyeen iyo sida ay u soo dhaweeyeen mas-uuliyiintii ku sugnaa goobahaas. Meelo badan oo kala duwan baan soo booqanay, maasha allah jaan ilaahay nasiibku xumeyo si aan adiga la kulano. Iskool gala sar baan soo marnay, meelo kale kadib soo marnay, xaqul iisaanka soo marnay, gobolka degmada iyo haweenka meelo badan soo marnay. Ilaa saaki waxaan ku jirnay socdaal kala duwan, welina waan sii wadi doonaa. Maxaan ku dhahay Awais Axmed Sharbay waa gudoomiye dhalinyarada Puntland. Dhalinyaradan waxa weeye cid ooga loo baahan yahay markasta in dara la siiyo oo waxyaalaha ay u baahan yihiin laga caawiyo, haddii tala iyo usaare iyo waayarnimada loo baahan yahay lagaga faa'iideeyo. Sida waxa weeye ayaguna ay ku dareemaan dadka ay u leeyihiin oo ay mas-uuliyadiina ay u dugsadaan waxa weeye waa waxyaalaha aadka muhiimka ah. Runtii ayagan in laga dhigto garbaha, aad garba ka dhigataano waxyaala badan inay fududeeyaan rag isku xiran oo saaxiiba iyo mas-uuliyadan ka dhexaysa ah. Runti waxa uu gudoomiye dhalinyarada intaanu deegaanka joogay adeertaan meel badan baan soo maray, waxaa farxad ii ah oo aad iyo aad waxa weeye lagu faani karaa dhalinyarada Qardho inay yihiin dhalinyaro gobol Karkar, dhalinyaro inay yihiin abaabulan oo diyaarsan oo waxa weeye isku duuban oo teamwork oo shaqayn leh oo ay rag iyo dumarba ay ku jiraan. Runtii waxa weeye gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Qardho Cabdisaciid Cismaan Dheere iyo gudoomiyaha gobolka Karkar Cabdiqaadir Saciid Caarshe Dhaqaaje ayaa si wada jir ah uga warbixiyey kuna soo dhaweeyey gudoomiyaha dalada dhalinyarada ee Bayaan. Sii socota stobalkii ummadda iyaga ah, marka aad iyo aad baa iyagana ugu mahadcelinaynaa idinkana mar labaad iyo mar saddexaad way soo dhaweyna, waxaa la soo dhawaada insha allah. Waxaan rajeynayaa in kulanku soo noqon mararka kaliya ee marar badan laysugu soo noqdo insha allah, si laysula socdo oo xaaladaha meesha maalaya markasta laysu la ogaado. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Xarunta gobolka Karkar inay ugu yimaadaan dhalinyarada dalada dhalinyarada gudoomiyaha dalada dhalinyarada Puntland Bayaan iyo dalada dhalinyarada gobolka Karkar gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenada iyo xubnihii iyo saxaafadii idinku u socda hawsha gudoomiyahana soo dhawo baan leenahay magaalada wey gobolkaagi way kusoo dhawo. Waan ku faraxsannahay in mar kasta la kalaba qaato oo aan loo timaado. Dhalinyarada sidedaba waa hadda waa mashiin wareegaya oo awood leh oo awood leh in laga faa'iideysto amina u baahan dadka dalka ma u baahan yihiin. Waa sida looga afla dhalinyarada hadda sida looga dhinaca looga faa'iidaysto. Marka dhinaca wanaagsan insha allah in looga faa'iidaysto oo dadkooda dalkooda u shaqeeyaan idinkuna aa u shaqeynaysa waa ku faraxsannahay. Waan idinka mahadcelinayaa imaatinkaan oo timaadeen iyo isku xirantiin aad isku xirantihiin. Rawaabir Ciise, African Cable, magaalada Qardho.